waawlaa sabtida hala diyaar garoobo xarunta lagu soo diyaar garoobo allo soo diyaar garoobo mudaharaad salmiya mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer oo hadda warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga wadani ugu baaqay inay maalinta sabtida ay isugu yimaadaan banaanbaxyo waaweyn mudaharaadadaasi oo todobada subaxnimo ka bilaabmi doona halkan oo xarunta xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Burco mas'uuliyiinta xisbiga wadani ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga wadani inay ilaaliyaan ammaanka waxaanu cambaareynaynaa falka xun ee ka dhacay mudaharaadkii salmiga ahaa ee xisbiga wadani Hargeysa ka sameeyey waanu cambaareynaynaa falka ka dhacay iyo waxyeelada loo geystay mas'uuliyiinta qaranka aan hubaysnayn ee aan fal dambiyeed kula jirin gacmaha iyagoo border sita oo waraaqa sita rasaasta nool lala dhacay waxaanu leenahay waanu cambaareynaynaa walaal wax xisaabtami doonaa walaal la diiwaangelin doonaa insha allah bismillaahi kariim waxaan kaloo halkan maanta aan shacabka gobolka Togdheer aan ugu baaqayaa sabtida insha allah bismillaahi kariim waxaa laynoogu amray inaynu qaadno mudaharaad salmi ah oo dalka oo dhana markaa taageerayaasha gobolka Togdheer waxaa laynoogu sabtida hala diyaar garoobo xarunta lagu soo diyaar garoobo allo soo diyaar garoobo mudaharaad salmi ah cid alaale cid hortaagi kartaa oo xoog isku hortaagi kartaa ma jirto Burcona hadii lahay ka dhigo markay waqtigeeda gaadho inaad diyaar war soo diyaar ma tihiin ma tihiinba soo diyaar ma tihiin xurriyadiina iyo freedomkiina waxa weeye cid hortaagi kartaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan leeyahay Bliisku waa saaxiibka shacabka Bliisku waxaan leeyahay war mar walba Bliiskii qaranka tihiin ku soo noqda xuduudda sharciga ah runtii dadka rasaasta lala dhacay ee mas'uuliyiinta ee madaxda xisbiyada ah ee rasaasta nool loo adeegsanayay waa dacwaaqif xumo iyo dareen xumo iyo dadnimo xumo la doonayo dadkan jamhuuriyadda Soomaaliya in lagu kala dilo oo loo horseedayo oo la doonayo in karaamadooda iyo sharaftooda iyo dareenkooda lagu bahdilo laakiin waxaanu leenahay haddaa rasaas baad sheegteena nugliyarka ka soo dhacdaan wixii shacabku xaq u leeyahay wax ka hortaagayaan ma jiro dhammaan gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada haweenka cid kasta oo wax garada oo doonaysa inay maanta dalka jamhuuriyadda Soomaaliya badbaadiso inay todobada subaxnimo maalinta sabtida sidii madaxda xisbiga ay ku dhawaaqday inay xafiiska yimaadaan dadweynaha gobolka Togdheer degmooyinkiisa waaxyaha indhabiisyada degmooyinka gobolka ka baxsan dhammaan waxaa farayaa todobada subaxnimo xarun kasta oo wadani lahaa in laysugu yimaado xarunta dhexe ee gobolka Togdheer hortiisa todobada subaxnimo aynu ka dhaqaaqi doono waxaanan leeyahay dhalinyarada iyo haweenka iyo hablaha iyo hooyooyinka taariikhdii UFO ay ku caan baxday waxay badbaadiyeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo midhiisi way nagan guranayna maanta waxaa loo baahan yahay UFO kale oo suntata oo durmaadyada Soomaaliya ee luntay maanta Muuse ka soo dhicisa waxaan dhiiggii loo shubinaa ma midha dhalaan horumarna ma gaadhaan Hargeysa waxnimadii ka dhacday dumarka dhulka la jiidayay taliyayaashii leedka dumarka la dhacayay aad baan uga xunnahay waanan ka xisaabtami doonaa ciidanka Ilaahay insha Allah bismillaahi kariim aad baan uga xisaabtami doonaa buugaan inooga qornaanaysa waxa weeyaan anigu Burco maan farin farayaa waxaan leeyahay Burcoy maanta Burcoy innaga ayaa ishiina soo eegaysa Burcoy aynaan sideenii isa shiidin shiidka laynaga ilaaliyo dhagaxa laynaga ilaaliyo sheega lagubayha laynaga ilaaliyo mudaharaadka salmiga ah ee musharixeenu inoogu baaqay sabtida haddii Ilaahay ka dhigo xarunta markaynu ka dhaqaaqno innaga oo salmi u soconayna aan socono nimankii golaha baarlamaanka ee shacabku soo doortay ee xasaanada lahaa waa arkaysay sida loo gelayay iyo jeelasha lagu guraayay keliya taa anagu waxaanu ku baaqaynaa badbaado qaran haddaan nahay xisbiga wadani maalinta sabtida waxaan leenahay bari iyo galbeed inagaan ahayn oo midoo Burco ah mudaharaad salmiya oo aynu ku badbaadinayna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la isugu soo baxo nabadgelyada nin nacaana kaga daadamayaan colaadda nin waliba nabadgelyadu doonayo ku naaloonaya
رجعوا حين يتابعنا يا موسى بل وحكى لأبو ليه وحكى له أنه لكن بتجليه أيام كوبا قينا دون حسب جودني أحمد محمد إبراهيم بقرة CBA TV برعو.